xafladda qalin jabinta dufcadii toddobaad ee ka baxda macadka barashada kombiyuutarka Aljazeera ayaa habeenkii xalaha lagu qabtay hoteelka reesa magaalada Boorama. Munaasabaddan oo loo soo agaasimay si qurux badan ayaa waxa soo qabanqaabiyay maamulka macadka Aljazeera. habsami socodka munaasabaddan oo ahayd mid looga hadlayay inta badan barashada iyo faa'iidada xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Haddaba xafladdan qalin jabinta dufcadii toddobaad ee ka baxda macadka barashada kombiyuutarka Aljazeera ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ku qalin jabinayay ka badan 150 arday kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo hablo ayaa waxa wajiyada laga dheehanayay farxad aad u heer sareysa. Munaasabaddan iyaga hore waxa ka hadlay mid ka mid ah ardayda hore uga baxday macadka Aljazeera, Yaxya Saxardid, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka soo qayb galidda munaasabaddan, waxaana uu ku booriyay ardayda qalin jabinaysa inay kor u sii qaadaan aqoontooda. Ardayda maanta xafladda loo qabtay waxaan leeyahay hambaliyo runtii waa guul had gaadheen. maanta idinka ayaa waxaan ku dhahay laydin tumaya sax caawa idinka laydin tumaya, marka runtii idinkana waan idin mahadnaqayaa sida fiican eed u soo gudateen, eed u soo dhammaysateen waxbarashadiinni. guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku dhahay macadka Aljazeera. hooyo Xalimo Xasan oo ah mas'uulka waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada oo goobtaasi ka hadashay ayaa ku ammaantay macadka Aljazeera heerka ay soo gaarsiin ardayda habeenkii xalay ahaa ka qalin jabinaysay macadka Aljazeera, waxaana dardaaran iyo duco soo jeedisay ardaydaasi. hadaladeena waxa ka mid ahaa marka waxaan idinku dardaarmayaa dhalinyaro in la barto oo hadaf laga yeesho. waxaan horta hadaf aad ka dhigatay inaad ka rabtiin inaad guul ka gaadhiin, dadkiina aad wax u tartiin, lafihiina aad wax u tartiin. waxa loo xalaydin barayaay waxa weeyaan dadaan xumaar inay bartaan helin baa nasiib yaa badan oo idin la mid ah hooyadii aaba dhaleen oo gidaarada jiifa cidana cid u miciintana la alxamdulilah rabbil caalamiin. waalid baa ku tabcay, walaalkaa baa ku siiyey, macallinkii baa ku siiyey, kula taagan, ku baraya, kuu jeer jawaabaya, wixii kaa khaldamo diyaar. nasiibka aad heshay ha khasaarin. waxa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Baday Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaas oo ugu horreyn u hambaleeyay ardayda, waxaana uu ka warramay faa'iidada barashada aaladda kombiyuutarka. waa aalad kugu xidhan sida qofka qalinka uu sidoo u qoran loo eegi jiray ayaa waxa loo eegayaa sidoo wax u qorayay iskuulkiisa iyo sidoo bologramyada u samaysanay. marka taasi haddaad garateen intayna idinku dhicin aad baad u mahadsantihiin. maxadkana dee waxba ku tusaalayn karaa waa dafcadii toddobaad. waxay sheegeen mudiirku ama maamuluhu in ardayda hadda qalin jabinaysa ay yihiin 160 qof looga kala yimiday meelo kala duwan. waa markab tacliimeed ma loo oran kara Aljazeera waa markab tacliimeed oo Boorama yaala. xafladdan qalin jabinta ayaa ugu dambeyntii waxa soo xiray maamulaha guud ee macadka barashada kombiyuutarka Aljazeera, Maxamed Cabdi Muuse, waxaana uu si guud uga warbixiyay qaybaha kala duwan oo bixiya macadka Aljazeera, isagoo geesta kale ugu dardaarmay ardayda inay ka mid dhaliyaan wixii ay soo barteen. hadaladiisina waxa ka mid ahaa dufcadii toddobaad baa tihiin. maanta ardayda ka qalin jabinaysa hal program oo kaliya kama qalin jabinayaan, bas waqtiga waxyaalo badan ma dhignaa. waxyaalaha dhigno waxa ka mid ah computer basic, waxa ka mid ah page 3-ga. computer basic waxa warqadda la siiyay in qorada inuu walba oo sharxaya wixii aan meesha ku dhigay. marka ardayda maanta qalin jabinaysa waxay isku jirtaa ardayga qalin jabinaysa computer basic, ardayga qalin jabinaysa page 3 computer accounting, ardayga qalin jabinaysa technician-ka, ardayga qalin jabinaysa Photoshop video editing, ardayga qalin jabinaysa makanaysa database-ka. intaas isku jiraan. imika weli bay gaadhin qolihii ka qalin jabinayay Visual Basic iyo course loo dhimay. waxaan soo dardaaraya inaan ugu waqtiga laga dhacay inaad waxbarashada sii wadataan. gabagabadii gunaanadkii munaasabadda qalin jabinta ayaa waxaa goobtaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardayda qalin jabinaysay oo baratay qaybaha kala duwan oo bixiyo macadka barashada kombiyuutarka Aljazeera. waa Mustafa Caraale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.